ku isticmaal taksi caalami ah magaalada Muqdisho oo hal ku dhagay shirkadda Little oo ka shaqeysa dhowr iyo 10 dal taas oo maanta farac kamid ah laga daafuray magaalada Muqdisho kana shaqeey doonta adeeg bixin taksi oo 24 saac iyadoo shirkaddu ay leedahay app store iyo lambar gaaban oo ay macaamiishu kala soo xiriiri karaan Cabdifitaax Cabdiraxmaan oo ku hadlay magaca gaadiidleyda Takaasida ayaa sharaxay sababta ay u la midoobeen shirkadda cusub ee Little app waxa farxad weyn inoo amaanta anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda magaalada Muqdisho magacaygan uu yahay Cabdifitaax Cabdiraxmaan ku magac dheer Kamaal inaan maanta si guud iyo si gaar ah aaneed baan u la midoono shirkadda bixisa adeega taksiga ee loo yaqaan Little sida aad ogtihiin Little app waa company bixiya adeega taksiga kana shaqeeya wadamo badan oo caalamka ah oo ay ugu soo horeeyaan wadamada deriska aynu nahay ee Kenya iyo Uganda annagoo ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho waxaan garwaaqsanay in maadaama aan ku shaqeynay adeega taksiga إنا لم يدون كمبريجان سي وليب عن هجر لهين وعن وشيء يا جديد ليه مقالة مقدشو صاحب هذا عن كنا هذيك عن تاكسيكا إن أي مالا شركة Little app وشركة عصب وهذا ضلك التمد لكن كشقيس والضماد الدرس كأن هاي ونهو جانسن تقان شروع كشقيان تاكسيل الدوكا ولا لي الصور وهذا وقت وليب ماذا مشوا مشيني أنا قاعد إني كصورين السانكي النادرتين مال برواقة ونجية أيام كنت جيني. agaasimaha Little app ee Soomaaliya Maxamed Mira Yuusuf ayaa xusay inuu ujeedkoodu yahay in dadka Muqdisho ay helaan adeeg taksi oo caalami ah tayo sarana leh. Haddaan nahay baada Little waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed adeeg caalami ah annagoo rajayn doona inaan u adeegi doono tayada ugu sareysa ee loogu adeego bulshada caalamka. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu yeerno shacabka Soomaaliyeed inay isticmaalaan adeegga Little app kaasoo bixiya adeegyo badan oo ugu soo horeyso adeegga tagaasida iyo delivery-ga waxaan ku rajaynahay bulshada Soomaaliyeed inay soo dhaweyn doonaan adeegan waana shirkadii ugu horeyso caalamiga oo tagaasida ka shaqeysa ee Soomaaliya ka shaqo bilowday waxayna fursad u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo milkiilayaasha inay helaan fursado ay ku abuuri karaan hanti fara badan inay ku abuuri karaan kana dhex shaqeysan karaan appka Little app Habib Ahmed Ali warbaahinta qaranka Muqdisho